inaad la dhageysataan dhalinyaro ku jira big bro ama big bro ninkii jiraaga ahaa oo u weydiinaya saamaxaad iyo heshiis u weydiinaya Axmed Rashiid Sharma Boy bal waa kane ila dhageysa. Axmed Rashiid oo aabo waxaan ku weydiinaynaa Sharma Boy magaaladan isagu soo isagu ma laha cid sumay iman kara xilli allaale xilligu rabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan idilaanti baa khayaarta qaaliga bogsta gudacalisa ka joogtaan waa walaakin hala barcaw brodi leh soo dhawaada subscribe like share comment sidoo kale filim bani brownay qaybta saddexaadan soo daayay linkga xagga waasan soo dhigayaa filimka la socda macnaha haddii koor dhici maayo laakiin filimka la socda si kasta ahaataba soo dhawaada oo maqaalka sii sheeganaya laytana la micinsada waxaan doonayaa barta ka hadlo arrinta Sharma Boy ee muddo badan uu doonayay Nairobi inuu aado sababuhu aad waayeen dad badani ay ka dhareegsiin u dagaal xoogan uu kaga socday isaga xitaa markii gacan lala soo gaari waayey in la aqaladeeyo ama la ataagareeyo oo la weeraro dadkii ay asxaabta ahaayeen xitaa isku qabiil yaanay noqonine xitaa loo eegtay asxaab iyo dhawaashi Sharma Boy Nairobi show waa doonayay inuu ku qabto laakiinse way u suurageli weyday xaaladda dagaal ee ka taagan awadi haddaba warar iyo heshiis ababarta idoogo inooga wada wararka iyo heshiiskaasi maqaar Sharma Boy lagu shir qoolayaba mise waa qaar si fiican looga soo shaqeeyay oo la hubo oo la isku halayn karo talabaad sidoo kale Sharma Boy arrintan heshiiska ma qaabilay balse ma ka hadlay bartaani waneegi doonaa inuu ku qanacsan yahay kale laakiin taas waxay noo dambaysay hadda maxaa taawaha saaran sidoo kale waxaa inoo wada Sharma Boy oo Addis ama Ethiopia lagu soo dhaweeyey garowga ku soo aadan sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu xagga iyo Mareykanka tigirka uu sii goosanayo waxa uu inagaga maqnaa Sharma Boy dalka Zambia laakiin waa soo guriyay noqday si kasta ay ahaataba wararka iyo warar kale oo lamid ah waa idii soo bandhigaya halka barin kuwada falaqayn doona soo dhawaada muuqaalkana la gareeyaa siina share gareeyaa subscribe tana ee dela dhaca ha socota hawshu intaas kadib halkan waxaa ka arkaysan Sharma Boy oo sidoo kale la soo dhaweynayo kasoo degaya diyaarad ama dhex mushaaxaya waddanka ama dalka caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa si kastoo ay ahaataba safarkiisan waxa uu ka yimi ama uu kasoo duulay ama kasoo kacatimay hadda afka qadiimiga ku hadalno dalka Zambia si kastoo ay ahaataba Sharma Boy dadka qaar waxay u saraynayaan isla isagana afkiisa oo ka cadeynaya in Ethiopia joogo sidoo kalena Mareykan ama America waddanka wadamada ahay si kastoo ay ahaataba oo caga dhigan doono dadkan isagoo baaq u diray oo leh isoo dhaweeya oo fadhigayga kaca oo magaalada ay kala shida waa kan muuqaalka dabe aan idii kala bixin bay la dhageystay Baba Baba, weligeen ku soo degay alaabta. Ethiopia leh waa. Waraaga dhigta. Aa, Minneapolis. Anaa ku taala. Ha, dadka waxaan hayaa ku muuqaal shakin Ameerika joog. Wallahi. Surprise ha do. Ka saremni aan soo digo jeedin. Ay. Maashida. Maashida. Si kastoo ay haataba hal arin ayaan ino wada oo aad arkaysaan in ay tahay dhalinyaro garab taagan oo caawinaya oo runtii hareera socda oo niyadda u kaawadeynaya oo meel kastaba u taagan Sharma Boy oo wiil dhalinyaro ah oo la jecel yahay dhalinyaraduna ay aad u wada jeceshahay si kastoo ay haataba Sharma Boy kulli waa jecel yahay in uu ka dego cagaar dhulka dhigo meel kasta oo ummada Soomaaliya ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogto suufankiisa iyo heesiisa iyo waqtigiisa oo la qaato haddaba Sharma Boy inta kale oo dhan waa tigi karaa balse waa caga dhigan karaa marka laga reebo magaalada ama caasimada caasimada ma laakiin nagu halkeenayna caasimada markaynu ka hadlayno Kenya waxaynu caasimada oo caasimada Kenya nagu ku leenahay waa Nairobi xaafadda Nairobi ama magaalada Nairobi si kastoo ay ahaataba waliba Islii si kastoo ay ahaataba xaafadda Islii si kastoo ay ahaataba dhalinyaradaas ee Nairobi joogta ee Islii jooga waxa ay runtii ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii badankooda yihiin qaar la yimaan u socdaan qaar runtii dalxiis u tagay qaar sidoo kale jubi beddelasho u jooga dhalinyaro badan oo waqti badan aan doonayn inay ku lumiyaan balse waqtigoodu uu yahay ujeeddo dhalinyaradaas oo kale markuu fanaanku u yimaado waxay u baahan yihiin cid madadaalisa ama fanaan ha noqdo ama jilaa ha noqdo ama youtuber ha noqdo
sidoo kale hadaba waxaan doonayaa inaad la dhageysataan dhalinyaro ku jira big bro ama big bro ninkii jiraaga ahaa oo u weydiinaya saamaxaad iyo heshiis u weydiinaya axmed rashiid sharma boy bal waa kane ila dhageysta axmed rashiid wuxuu ku jawaabay axmed rashiid ow aabbo waxaan ku weydiinaynaa sharma boy magaaladan isagu soo isagu ma laha cid suma iman kara xilli allaale xilligu rabo sharma boy waddankan fasaxa uu yahay wuu imaan karaa ninka hortaaganna ma laha waa u jeedaa waanad arkaysaan macnaha meesha waxaa ka dhacay sacab mashxarad qaylo waa isqabsatay jiwiguna waa isla sii saxsanaaday oo waa isla sii hagaagay saad arkaysaan ama sida aad u jeedaan waxa weeye big bro waxa uu kasoo shaqaynayay siduu sheegayay uu ka dhawaajinayo in badan ma aha hadalkani hadal hadda un laga yeelsiiyey axmed rashiid waa hadal sidaynu u jeednaa maynu arkayna inu dareemayno ah hadal in badan axmed rashiid lagu waaninayay ama laga soo shaqaynayay sidii u wada heshiin lahaayeen sharma boyna uu iman lahaa waddanka kenya gaar ahaan nairobi xaafadda isli showna ugu qaban lahaa reer nairobi dadka soomaaliyeed ama dhalinyarada soomaaliyeed ee joogta haddaba sharma boy in badan way u hagaagi weyday laakiin hadda waxaad moodaa in ay ku taagan tahay markii ugu habboonayd oo uu iman karayay sharma boy magaalada isli ama xaafadda isli ee waddanka kenya si kastoo ay haataba hadalka waxba yeelan jiijiidin waxba yeelan sii la wararogin waxay isweydiin mudan arrintan dhalinyaradu meega iska wata oo jecelun sharma boy inay imaado si sharma boy way ka go-antay sidoo kale heshiiska axmed rashiid ee sharma boy ma yahay sharma boy mid uu ku qanacsan yahay oo saxdi ah bal waan arki doonaa muuqaaladan markuu arko sharma boy wuxuu kaga jawaabo iyo siduu uga soo falceliyo haddii ay tahay arrin laga wada shaqeeyeyna waan soo dhoweynaynaa waynu arki doonaa sharma boy markuu cagadhigto waddanka kenya gaar ahaan nairobi islii ayaa socda hawshu idaynu maqal maqalka wuxuu ku mudanna xaqiiqatigiya sida ayaa maana allah dhammaantiina aad iyo aad baydii jeclahay asxaabta qaaliga ah waxaana dayd leeyahay ha socda hawshu maqalka sii sheergareya subscribetu waa dhiirigelinteena liketu waa ha socda hawshu commentigu waa niyadoo la isku kaawadaynayo muuqaalkoo daawataan annaga sharaf bay noo tahay fikirkaaga iyo aragtida noo dhiibatana dhiirigelin bay noo tahay tusaale iyo hogo tusaalayna sidoo kale way noo tahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin bye bye axmed rashiid ow aabbo waxaan ku weydiinaynaa sharma boy magaaladan isagu soo isagu ma laha cid suma iman kara xilli allaale xilligu rabo sharma boy waddankan fasaxa uu yahay wuu imaan karaa ninka hortaaganna ma laha